في غمرة بهجتنا هنوا يلا اللي تحبون في حزتها العياد وش باقي غير العياد والعيد شرف بالحب الله يا حيد ما دمنا مع بعض ما دامت مسعيد والعيد شرف بالحب الله يا حيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا خالقي ودمعتين ملبو الدنيا إذا كجوتان ومعمديني ولا شيئين أباري رب رواق ودريسا كل انتوعا أو ناكسن ما انتوحا نسميهينا تنطقيان شرانينا تنتي إذا قروح إذا مكه الشيئان ما شاء الله إيدها ما انتوحا نكح الله وحيتهي إن وويكتو ويكتو أو أن ربو محل ده هاي إن شاء الله بإذن الله تنتهي معهم وبركاته صالحان أن إذن سينايو ما توا ويجاني لبعض ويجاني لبعض وحن هدنا أن كجرنا ولي تنتهي إن عن تشفنو إنتان معرت الشرعية ده أنا قبل الله إن كهر أوكي ما توا حن ربع تنتهي هذا ولي أفكهر ما كجرتي هذا كجرتي سي يا محاضر أنتي reason kan marka aan idin tusinaay maantay ee reason kan idin dhahayo ee na tintaada ma jirtay hadaada jarin tintaada below inay jirtid micnaha waxaan aan ka wadaa waxay tahay tintaada waa soo qabatay waa shanaysay somahan waa soo qabatay markaas aad shanaysay oo aad soo qabatay ee afkeedaas hore ee wuxuu leeyahay tag tag somahan waad tabanaysa maqasad qaadanaysa tintii waxa sameynaysa saas aad leedahay What's the difference? tintaad soo nafaqay ama wax walba ku samay tintaad afka hore inta badan way ka dhimanaysaa oo waxay uga dhimanaysaa waxa waaye afkii waa too old markaa jirtid oo aad jirtid tintii iyada ka dambaysa soo bixitaankeedii ayaa meeshan ku saara saddexdii bil isku barway maalin soo qaado afkaas hore maqas yar dhabdhab ku sii waad arki doontaa yacni natiijadii kasoo baxdo waxaad helaysaa tintaadii inay kuu baxdo oo tintaadii ay noqoto tin baxeyso waayo tintaadu waxay iska dhigaysaa tin cusub oo hadda la isusbooneysiinaysa tin cusub oo hadeertaan la jarayo oo hadeertaan la waxay ayaa iska dhigaysa way isusbooneysiinaysa waxay isku dayaysaa tintii inay soo baxdo ee breathing ay sameyso already tintii jismigeedii hoose waan kasoo nadiifina soo maahan afkii hore ayaa marka dhabdhabdhabdhab ah ka siisay afkii hore dhabdhab markaad ka siisid tintu waxay isku dayay inay baxdo tintu waxay iska dhigaysaa tin cusub ayay iska dhigaysaa yacnii tintaydii liintii aan ku dhaqay tintaydii maaragtay maadaama liintii aan ku dhaqay haddana afkii hore aan ka jar way baxaysaa manow xabiibtii intii tintaada labadaa isbuuc aad ku dhex jirtid waxaad u baahan tahay wiig walbaaba inaad dhaqdid tintaadii oo aan nadiifid sidoo wasaqda ka ilaalisid xasuusno wiigi la soo dhaafo waxaan ku dhahay wiigiiba hal madaxaaga aad ku dhaqdaa liin dhanaanta waa 8 isbuuc oo aan idiin qabtay talentiga waa 8 weeks waa only 2 months oo keliya waa 8 isbuuc insha allah biidnalah laakiin waxaa kasii qurux badan tintaadii oo aa aragtid inay soo qurux badnaatay waana arki doonta haddii allah subxaanahu watacaala qadaray aniga igu soo fiiri bariiro ayaa idhahday waa dhihi doontaa si waxyaabo badan aad u tiri insha allah biidnalah so videogayga haddii aad laakiin aad mamootisisid aadna wuu ku mooday hadalladii muhiimka ahay iyo jaritaanka aan kasoo hadlay laakiin haddaada mamootisin videogayga oo tartiib aad u fiirsatay adigana waxaad ka bogan doontaa dee reasonka aan kuu dhahay tintaada jar okay tintaada goormee jaraysaa inta horto ay kala qabsanayso sistamka bishiiba wax yari soo been afka wax yaroo been afka jagjag siinaysaa
ma joojilaan liin dhanaantii maya ma ka joojinaysid xabiibti liin dhanaantiina keep continuous waad ku soconaysaa last week liin dhanaantii ayaan ku soo dhaqnay deep clean ayaan ku soo sameynay weekend liin dhanaantii ayaad ku soconaysaa afka horna waad ka jaraysaa haddii allah subxaana wa tacaala qadaro intii maartay tintaada aad leedahay mar walbaaba la alla laakiin labadan bilood bil kastaaba afka wax yar ka jar labadan bil ka bacdi tintaada already way isu soo dhistay kaala araga iska soo dhigtay dan maxaa u baahan tahay inaad baxdid oo tintaada saddexdii biloodba maraad jaraysaa laakiin labadan bilood hal mar ayaa jaraysaa bishiiba laakiin laba bil ka bacdi saddexdii bil mar ayaa jari doonta haddii allah subxaana wa tacaala qadaro waayo had jirtaan deep cleaning deep treatment ayaan ku sameynanaa ow waxaan idin leeyahay fiiriyoogaygan haddaad ka bogato maxaa sugaysaa tamaa ku samey oo subskadaada ka mid ahayn subscribe ku samey si faamiliga bayra uga mid noqotid faamili friendkaagana la sheer garay insha allah biidnalah asxaabta horey faamiligayga uga mid noqotayna de waxaan idin leeyahay idinkana soo dhawaada insha allah biidnalah oo kama bilowga kusoo qora wixii markaas aad u baahan tihiin inaan kasoo hadlo oo tinta xaggeeda waayo qof walbaba baahi ayay leedahay kuma tigiinana waan akrin doonaa waana idinkaga soo sheegi doonaa video anigoo ku faahfaahinayo waxyaabaha aad u baahan tihiin inaan kasoo hadlo tinta haddii allah subxaana wa tacaala qadaro waxaan la dagaalamaynaa wixii tahay oo aan rabnaa inaan isku dayno kabla reason number one si aan u lahaan lahayn tin aad iyo aad u qurux badan two tinteenna ay u ahaa lahayd tin caafimaad leh waayo marka tinta caafimaad ay leedahay way qurux badnaan doontaa waxaan idin leeyahay intaan dabdama ka kulmeyno waa walaashin maxamadiini baryar barwaaqoydanaysa intaad dabdama ka kulmeyno fii amaanilah allah macaku assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat allah fi samaj remember inaad nafsadaada farxad aad siisid ilaah mooye ruux kale farxad siin karaa ma jirto haddii ummadoo dhan isugu kaa soo kulanto